بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتشو لبادو يوتيوب شانالكا علمي أونلاين أكاديمي وحي نصح لكو رسكيني مانيش منتقا مرحي بنو أحمد محمد علمي وقين الراعينو انتين كورس من كتشو لنو مبوغا أي قرين ستيفن بي روبينس يو ماري كولتر وحي نو كجرناي مكا وحوية قيبتا لباد ايا وحي نوكا قادنين chapter 6 Managing Change and Innovation chapter كان هور ايا نوكا سو بودني وكامي دي افرتي chapter عن يلي مركي هور ارضيدو هاسكا خرستان هاسي اشي وحن مركا فهمي يني ارنتاسي lagaya baqaar koodiin podcast taartayda gaar ahaan chapter kan oo very important ah kana mid ah shaqooyinka qofka managerka mar uu la soo gudboonaan doonto hadii la ka dhigo oo loo baahan sidoo u maareyn lahaa sidaa daraad chapter kan xagga dambe ayaan kaga daray chapter 15 buu inoo yahay ashirka maanta aan qaadanayna waa ashirkii lixaad weeye shan cashar oo hore ayaan soo qaadanay imika chapter kan sidaan soo sheegay wuxuu ka hadlayaa sida loo maamulayo ama loo maareynayo change isbedelka iyo innovation ka casriyeynta ama jadidinta labadooda hadii goor xidhiidh baa ka dhexeeya laana innovation ka oo dhani waxay la xidhiidhaa change and chapter kan qaybaha uu ka kooban yahay so far waxaanu dhameynay qaybta forces for change two views of the change process ama change process kibaanu dhameyn and waxaanu ku jirnaa Allahumma salli ala Muhammad qaybtaas managing organizational change waxaanu dhignay organizational change ku waxa yahay waxaanu aragnay internal iyo external change agencies ka how managers might change structure technology and people qaybtaas ayay insha Allah hadda ku jirnaa oo aynu marayna kadib dabadeedna waxaanu tagi doonaa qaybta managing change oo aynu eegi doonaa marka people resistance ka ay keeni karaan isbedelka haddana sii xasuusino casharkii kan ka horreeyay waxyaalihii aynu kaga hadalay waxa ka mid ahaa Allahumma salli ala Muhammad three categories of change ama deenu si kala u sheegno waxaynu soo sheegney Allahumma salli ala Muhammad one thing change agencies ka wakiilada isbedelka waxaynu ri waayay jiraan dad hormuud ama horseed u ah isbedelada oo mas'uuliyadana qaadaya sidoo kalena maareynaya isbedelada waa inay jiraan baan rabaa and saddex nooc bay ka noqon karaan ama nidi manageriski dan manager ama outside consultant arrimahaas waa inay ka hadalay kadib dabeedna waxaynu sharaxnay Allahumma salli ala Muhammad waxaynu sharaxnay eriyooyinka u baahan organizational change ka waxaynu markaan idhi waxa weeye ama structure ka wax laga bedelayaa ama because technology go away waa wax laga bedelayo ama dadka ayaa la bedelaya attitude kooda exceptions expectations kooda iyo perception ka iyo behavior qaybta marka u dambeysa area-da ayaa waxa ina la gashay wax la yiraahdo organizational development waxaanu marka dadka rabo in la change lagu sameeyo wax loo baahan yahay in maybe in attitude kooda wax laga bedelayo mawqif koodi ama expectation koodi ama perception koodi ama behavior koodi marka waxa way arintaa marka la sameynayo waxa loo yaqaan organizational development organizational development ka ama OD ga sidaan soo sheegayna wax way si gaar ah waa loo bartaa inta badan organizational behavior ka buugtaas ay aad uga waramaa organizational development ku waxa way waa techniques ama programs ka to change people lagu beddelo dadka farsamada iyo barnaamijyada lagu beddelo dadka and the nature iyo dabeecadda quality iyo quality-ga
interpersonal work relationships. Interpersonal معنى between people way. Work relationship حديدك وضع الشقين تأيادتك كدحية أرمها وحي لحليدة اللي قوب بدلوا أي واحدة organizational development لكن واحدة قادتها تتكا أدون كاكون نولي وكالتير كودو وكلا دوين ياهي داكن كودو وكلا دوين ديموهود وكلا دوين تاي بيش يكو بربانا وكلا دوين تاي اسكو سيلو ما وضع develop غرين كرو مركا global ODيغا أما global organizational development كا techniques that work for US techniques kiska ka shaqeynaya mareykanka dhexdiisa iyo dabcan Europe iyo isku dhaw iyo Canada organizations might be inappropriate organizations kasi mareykanka ku yaala dhuka techniques ka odigu may be inappropriate wax laga yaaba inaan ku haboonayn other countries and cultures wadamada kale iyo dhaqamada kale marka yaani that means kama dhigi karno generalization وددكي ما داما اي عالم كله دوينيهين لكن كان اي نقال دينا وحاكا مرايكا كادا Organizational Development Techniques كم حاكا بيدا دبا وحاوية سيلوها More Effective Interpersonal Work Relationship وحالو باهاي يعي Team Building Team Building ومحي و Activities that help members learn how each member thinks and works و Activities كالاحديدا that help عاوين اي Team Members كحبنا حاكا بيدا Learning important how each member thinks I focus so and works I'm showing. What intergroup development by changing the attitude, stereotype that you go with the school and perception is that work groups have about I can see each other. Tana way. See that you can group or yadana. Maartu wax laga qabto waa techniques ka maana eriyoyinka aynu wax ka qabanayno markii ODiga sameeyayna wax kamida team building ka wax kamida inter group development ka wax kamida process consultation yadoo maxay waa outside consultant dibadda ka yimi helps wuxuu caawinayaa the manager ki understand inuu fahmo how sida interpersonal processes ku affecting ay ku sameeyayaan the work the way habka work is being done loo qabanayo shaqada taasna laftigeeda wax laga warramay wax weeye dadkii managers ka shirkadda ka shaqeynayay laftigooda ayaa tababar kan la siinaya oo la talinaya survey feedback na wax weeye techniques way for assessing wa habab aynu farsamo aynu assessing u qiimeynayno attitude ka iyo perception iska identifying aynu ku ogaan karno discrepancies waxa lagu kala duwanyay in this waxyaalaha and resolving وحل حاليا the differences ka يضو by using استعمال أي survey information معلومات بالأورونية in a feedback group هل كا واحد دادمين survey feedback بالا قاضيها حاليا يبدد كو حي كلا أميسيهين قف وقف كلا سيتو أركو وحاسا دي بدد نو حلقة سنح ساريها sensitivity training وحوي a matter of changing behavior كيبا وحلقية يربدليا through يضو استعمال أي unstructured group interaction group interaction and structured and la tilmaamin oo aan la gaad gareyn qodobadan si gaar ah mid kasta wax la doonaa di lay ka dhigo laakiin organizational development techniques ka kuwaas ka mid ah dabcan meeshii kasta wax la eegay the problem ka jira team building way u baahan tahay interpersonal development intergroup development ba loo baahay ma process consultation ba loo baahay ma survey xal loo baahay why people resist change ee laakiin waxa uga taahdana dadku bilaa aadankiisa inuu soo sheegney shucuub bay leeyihiin waxa leeyihiin perceptions waxa leeyihiin attitudes waxa leeyihiin way of thinking ay u fikiraan iyo hab ay u turjuntaan waxa iman kara resistance to change in la isku taago ama la diido ama la iska caabiyo isbedelka marka sideen u manage gareynayna dhinaca kale why people resist the change waxay dadku u diidaan hadii ku isbedelka sababta u diidaan waxa weeye ambiguity madowga madmadowga iyo uncertainty hubaanti la'aanta that change taasu isbedelku introduce u laymanayo marka la daa shirkadda wax isbedel baa lagu sameynayaa waxba la bedelaya wax yimaada madow waa dadku habbay markii hore u shaqeynayeen way la qabsadeen equilibrium baa lagu jiray xaaladda
bidmarka isbeddel baa la sameeyay isbeddelkaasi wuxuu keenayaa in dad badan ay warwareeraan oo yiraahdaan shaqadii tolmiya laga arki doona mushaharka laga dhimayaa maamulka cusub siduu noqdo wax noocaas iska jira marka sababtaas ay u diidayaan oo aanay garanayn mustaqbalka wax noqon doonto maadaama ay muddo sidan kusoo shaqeynayeen sidoo kale waxay iman kartaa convert of old habits inay habi ku yihiin dhaqankii hore oo yiraahdaan inaa wajadna abaana ahla ummatin dadminas qof wuxuu jecel yahay dhaqanka uu soo qabatimay iyo caadooyinkiisaasi ayuu mafsuud ku yahay marka wax cusub haddii loo keeno resistant buu la imanaya kow a concern waxa iman kara concern of a personal loss of status waxa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan mansabkiinii baad luminaysaan iyo statuskiinii money ama lacag authority awood friendship saaxiibo iyo personal convenience waxyaala kuu fiicnaayo kuu haboonaaba meesha ka baxaya arrimahaas oo dhan waxaa loo baahan inuu ninka manajerka tixgeliyo inay imanayaan hadduu damco inuu isbeddel ku sameeyo shirkada the perception fahamka that change bedela is incompatible waxaas laga yaabaa perceptionka habka loo fakirayo ama loo fahmo that change isbeddelkaasi is incompatible inaan waafaqayn with the goals ujeedooyinkii iyo interest danihii of the organization waxaa laga yaaba dadka qaarkood inuu yidhahdo walaa isbeddelkun shirkada dhibaato u keenaya waxaa laleeyay waxa ay u tarayaa ma jiro shirkada danaheeda ayaa lumaysa marka ay u arkaan iyagu sidii wax nasiixa ah marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha keeni kara in why people resist the change change can be a threat to people waxaad ogaataa had iyo goor isbeddelku threat wuxuu ku yahay yacni halis iyo dhib wuxuu ku yahay dadka in organizationka jooga organizationskuna can build up organizationsku waxaa markaa la doonayaa inay build up sameeyaan inertia that motivates inay sameeyaan inertia motivate greater people dadka to resist is u diidan change in their status quo ana hawaye meesha inay timaado wax lagu dhiirigelinayo dadka oo garanaysa motivate greya oo marka la yiraahdo status quo war sidaan iminka aynu ku jirno si ka fiican baan idiin ognahay oo sidaa isaasa inoo fiican baa la doonaya inay kala dhiciyaan even though inkastoo change might be beneficial inkastoo laga yaaba changeku inuu beneficial yahay haddana maxaa loo baahan yahay organizations build up inertia inertia that means waxa weeye marka qof wax wahsado soomaada uu meel taagnaada aanu rabin inuu ka inuu ina maqraasa aanu bedelin waxaasoo kale ayaa inta badan inertia la yidhahda why do people maxay dadku resist u diidan change and what can be done halas min kratu minimas de resistance si ay resistance ka u yareeyo and qodobadaas aynu soo sheegnay oo dabcan aynu yiri why people resist the change or arrimahaas pointis ka marka aynu sii dhex galo change replaces the known with uncertainty arinta ugu horeysa maxay ambiguity iyo uncertainty baa jira oo la imaayo isbeddelku marka haddii saas u dhacdo change fibrillation the known waxyaalihii la yaqaanay waxa bedelaya uncertainty no matter how much you might dislike attending college tusaale si yani no matter how much you might dislike attending college at least you know what is expected of you sidaa doonto u necbo inaad attending college haddana at least uran you know waxaad ogtahay what is expected of you wax laga filayo yacni markaad gasho classes ka attend gare waxaa sameeya already you know all these things waa taqaana waa something you know what is expected of you when you leave lacking college markaad ka tagto collegekii for the world adduunka full time employment oo shaqo qabato you will trade waxaad bedelan doontaa the known wixii aad taqaanay for the unknown waxyaala aan aqoon collegeka everything was clear but marka aad shaqo gasho hadhow yaa ood shaqo tagto waxyaalo badan oo ku caadi ah maan caadi noqon doonin imbooyi shaqada macna isbeddel baa kugu imanaya labadaas markaad jaamacadda ku jirtay iyo markaad ka baxday imbooyi shaqada iyo organizationsku abasid waxay qaabilaan with similar uncertainties sidaasoo kale ah ayaa ku yimaada for example tusaale one quality control metrics marka habka qualityga loo controlo based on statistical models oo ku salaysan statistical models are introduced lagu soo geliyo into the manufacturing plant warshadii
مشدي وحبرشدينيسي many quality control inspectors لما كان inspectors كعمل شقالها inspector كأي quality control إن بدون وكاملي have to learn وين البرتان the new method حبك عصب وحيكو خصبين إن حبك أوريكو قورا حبك نعصب عيب لابا أريمها سا إماعي وحيالا عصب أو آن دو أقوين يا ماشي كوكو إماعي سمي فيها قاركود بحلقة يعني عبسادان that they will be unable إناني أبودن to do so إن إستاد سمايا وكالا statistical metrics بار استعمالي develop halaga yaaba in develop kareen negative attitude motif negative toward haga the change isbedelka or behave ama ay u laqman buur suxun if hadii required laga baaday iyaga to use the mean isticmaala marka arrimahaas oo dhani waa arrimaha keeni kara why people resist the change why change replaces the known xilay qani waxa bedelay with uncertainty macna with an waxaan la aqoon arinta kale another cause of the resistance is that waxa we do things waxaan qabanaa waxyaalaha out of habit inagu caadi isticmaalay caadi u leen hadii go joogta oo ayna badbadrin every day markas when you go to school marka tagta school or work you probably go the same way ama aad shaqada tagayso already wax samaysaa the same way isku mid if you are like most people that kubna qod sida ay yihiin adigu la saaso kala tahay hadaba we are creatures waxaan weynay makhluuqaad of habit wax aadaystay life is complex enough no sure way adag tahay we do not want marhamna to have in a hello to have to consider the full range of options marhamna inaan tixgelin no range ka options ka inaan haysano oo dhan ama la heli karo for the hundreds of decisions go'aanada boqolaalka we make any human every day okay that means waxaan doonayaa hadii goor inaan si caadadaheedu ku socono No, wax kala ma sameeyin adiga sidaas aan sameeyin jirni sidii uu ma ku dhaqmayaa oo aan sameeyaa oo anigu waxa ma try gareynayo laakiin waxa weeye maybe waxa jira range of options kala haysto laakiin inagu because we know how is nisida aanu isticmaali jirni sidii uu ma rabayo inuu isticmaalo to cope with this complex kaas si aynu ula tacaalo we rely on waxa aynu aasimadna habits caadooyin or ama program responses jawaab la program gareey maxaa si uu markuu jawaabay laa hadii go but like when confronted with change markii isbeddel uu nagu yimaado our tendency to respond tendency ga ina sidii aan uga jawaabno our accustomed ways whiskey aynu caadeysanay becomes waxa noqdaan a source of resistance source waxa noqonayaan ay wax iska gaabino laana ma doonayno hadii go inaynu sidii aynu ahaan jirnay ka bedel aanu sameyno when confronted with change waxaan rabnaa maxay our tendency to respond our customary ways become wuxuu noqonayaa sor jawaabtii aynu hore inoogu programsanayd ma rabaa inaynu ku celcelino okay the third cause arrinta saddexaad ee keeni karta resistance waxa weeye fear cabsi losing in la lumiyo something wax already possessed la leeyahay change threats tenetris isbeddelku wuxuu halis geliyaa the investment you have already investment you had already gelisay in the status quo xaaladda markaa taagnayd laana xaaladdaas aad la qabsatay oo muddo badan aad ku soo shaqaynaysay waqtigaagii iyo effortskaagii sidaas aad wuxuu qabanaysay the more that people have invested in the current systemka lagu shaqaynayo in dadku marka ay investmentigooda ay yacni waqti badan markay isticmaalaan systemka the more there is a change we did it yani in isbeddel ka sameeyo wax isbeddel goos muddo dheer baa soo shaqeynay why so what why they feel waxa cabsan in the loss status money authority friendship personal convenience or other economic benefits that they have value that they value ay ma hasa ay ka cabsanayaan inay lumiyaan because already waxba kaga baxay nidaamka loo shaqeynayo iyo habkan wax loo qabanayo iyo caadadan de ay caadisteen la qabsadeen oo dhan this fear of sadness helps waxa inaga caawinaysa explain inuu sharaxno why sabato all the workers shaqaalaha da'da ay gaboobay tend ay isku dayaan to resist in a different changes better more than the younger workers shaqaalaha da'da yar ka loo eego hadii go culaysku iyo diidmo waxa ka imanaysa older workers laana halkaas ay la qabsadeen hadii hadd cusub la keeno diidi waxa sidan hadii go tradition people ku ay hadii go maartay dadkii hore oo dhan ma jecelna waxyaalaha cusub oo dhan old employees shaqaalaha hore da'di generally good and have more invested waxay in badan galiyeen in the current system and this marka have more to lose wax badan baa ka lumaya by changing hadii wax isbeddel la sameeyo already waxay la qabsadeen
waxaanay training ku qaateen waxaanay aqoon u leeyeen wax cusub iyo mashiino cusub iyo technology cusub iyo farsamo cusub marka meesha la keeno then waxaan oranayaa annaga hadda baran karnaa lagu haynaa midaas u dhisoo shaqeynaya way arinta kale final cause of resistance ka xawey person is belief dadku waxay aaminsan yihiin shaqsigu wuxuu aaminsan yihiin that the change isbedelku is incompatible inuu yahay mid aan la socon karin la jaanqaadi karin with the goals ujeedooyinka iyo interestka of the organization for instance tusaale employee who believes shaqaalaha sidaa aaminsan yihiin that a proposed new job procedure hadii procedure cusub loo soo propose gareeyo will reduce waxay yareyn doontaa productive quality can be expected waxaa la filayaa to resist in a different change shaqaalaha khibrad leh meesha yaqaano oo hadii aalaba kuuro yahay muddo badan kasoo shaqeynayay meesha aqoon u leh quality iyo controlka iyo waxaan u dhisay meel ku shaqeynso haddii dad cusub intay meesha yimaadaan ay dhahdaan may waxaa aro dhan laaba annaga meesha wax cusub keenayna ya oo waxa ninka cusubina uu yahay nin tartafla ah sida inta badan dhacdo oo dad maaragtay gibgibleyaal oo isagoon waxba garanaynin lagu soo dhex tuuro meesha oon experience lahayn oon aqoon lahayn oon skills lahayn dibadda dadkii khubarada ahaa shirkadda joogay raba inuu dusha intuu kaga keeno waxay yidhaahdeen wixii hore quba oo waxaan qaata waxa laga yaabaa marka in shaqaalaha hore meesha gelinayay oo uga aqoon badan inay resistanka diidaan oo yidhaahdaan meesha waxa weeye productive quality ayaa naga xumaanaysa oo hoos u dhacaysa marka arrintaas awgeed ay diidaan oo yidhaahdaan maya ma shaqaynayso waxaasi this type of resistance noocan oo kale actual caadiyan can be beneficial faa'iido u leeyahay to the organizationka if expressed hadii loo sharaxo in a positive way ha positive hadii wax loogu sheego meesha ok managerial actions for reducing resistance sidee baynu resistanceka u yareynaynaa inshaa allah cashirkeena damaayinka kuigu doonaa maanta halkaa inoo joogo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh